ضدن أو عاسي قاري عاسي صارن باوحوين سيدو دي أيضا قفنا كدقن أيو قاري قان دينها هاي سيديسي وقهب سيدا هل قف شبو فيه قلبت كوبية طبعا ساعة وحوين هل كان أنقو جوغا بان باورك الرقمدي وحوين مارتي أركي مركا وحوين مصيبة دوينا كرد عدي ضدن أو عاسي قاري عاسي صارن baa waxa weyn sidoodi ayadoo qofna ka degan ayuu gaarigan dhaynaha ay weey sidiisi ugu habsade hal qof shib uu fiir ma garad waxa weeyaan dadkii islaam dadkan halkan jooga waxaan hadda halkan dad jooga hal mar haday isugu tagaan baawurta dhan waaba jiidi karaan ba hal mar ay waaba toosi karaan ba waa la kici karaan qoryay afar askariya la keensaday jidkii dhama iswaara laga qabtay waa la kala buriyay waa la fiirsanaa marka sidii in dhagax laga shaqeysanay camalaysa fiitaba mar qaadayaan meesha nafaa ku jirta وعمي دتك دمتي قارقة سامع إلا يهد تريدو مركب من الأوبيا تريدو هذا قياس هان دتك وحوي يعني هتب دتن أو سارن أو وحوي يعني بابور دتن أو عاسية مع الدرول كريش بوي عنو لسيدو مد على أول جوس جود هان وحوي يعني سيدي سهب قارئ وير كان كلنا وحبا سارا ما قرأت قارئ كلي إسقاص عضو ما جرت مركب وحوي يعني دتك سو وح كلو وح جارين اللي أوجينا كبدن ماشى صدق قف كم يرى وح قو حسمر ويران لباتن قف شن اللي لباتن قف وح كبدن أنت ما قرت أنت وح ويان مارتي محل يرى هذا وح كل نقطة حساب ملان جارد دمو سيدي سي بحي يا جاري كلو بحي واسك كرل عن والقول ما هذا ما قرت أنت سو أمضى وح ويان ماشى شوكتا مذول بعدو فرسان كوي يرى هذا جبي هام ولا بلا باور با وح ويان سيدي وح ويان دقدي بسال الله طول لها itan laga buriyay oo dadkii dhamaan la kala eriyay oo la kala waxaysay oo ayugii xabada lagu kala eriyay baa sidii waxa weeyaan in meesha laga xamaalanay camala safiitaba mar xagga kan ii gurbi xagga geey urmeesha ma biraa ku jira masadada ku jira waxaan ka codsanayaa meeshan dowladu ma taala saasa xabada hadda loo ridayaa wax ma yaalaan dadkan in la dhameeyo inu talaba afar saacadood wish ma dul saarada ayga soo madad meeda ma naqbata waa asuuli aan dhiibi kartin ma jiraan mana maamul saqor kale bedel asuur ka dhiibaysin wariyada mari asuureen mushkulati asuureen asuurtii si asuureen maanta waxaan kala ana hal wish waxaan soo gaartay ina maamulka gobolka banaadir hal wish qoday laaf duubtay dad dhan oo caasi gaari caasi saaran baa waxa weyn sidoodi ayadoo qofna ka degan ayuu gaarigan dhaynaha ay weey sidiisi ugu habsade hal qof shib uu ku yiri musiba aad weyn ayaa ka dhacday isgooska Jubba ee magaalada Muqdisho goob ayaa mar qura waxaa ku gooriyooday shan qof gaari nuuca xamuulka qaada gaar ahaan nuuca tikada Muqdisho wax ka soo rara ayaa ku dhacay gaari caasi ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah xilliga gaariga uu ku soo dhacay gaari kale caasiga ayaa ahayd xilli saacada qura ee naga xigtay xilliga afurka laakiin dadkii gaariga caasiga saarnaa ayaa waxaa qabsaday musiibo aad u xoogan kadib markii hal mar gaari nuuca xamuulka qaada uu ku soo dhacay dabcan warbaahinta ayaa loo diiday inay tagaan goobta shilka uu ka dhacay balse qaar ka mid ah goob joogyaal nala hadlay ayaa inoo sheegay in indhahooda ay qabteen in ka badan shan qofood oo dhammaantood nafta ay ka baxday gaarigii nuuca xamuulka qaada ayaa ilaa hadda laga qaadi la'yahay gaari gawaaridii kale si meedka loo soo saaro qaar ka mid a goob joogaal tegay goobta wax ka dhaceen ayaa sida tan noogu waramay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun alladiina idaa asaabatu musiibatu qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun galabta waxaa iskooska Jubba musiiba ka dhacday baawuur homey ah oo biil ah oo meesha ka rarahaya ayaa baawuur taraag ah ayaa ku gadoomay galabta markii abaarihii 11 saac waxaa la yaabanahay dadka caasimada haddaan nahay in taraagaas markuu gadoomay ilaa caawa 2 saacoodna la maraayo in wax u soo gurmada la waayey maamulka gobolka banaadir qof ay soo diraa lama haayo waxaa maqaalan ugu ah inaan wish ina qabin maamulka gobolka banaadir dadka caasimada haddii canshuurti laga qaaday guri haddii la canshuuray haddii mooto la canshuuray haddii baawur la canshuuray haddii bushkuleeti la canshuuray haddii xataa dameer la canshuuray ina maanta loo gurma la'yahay dadkii gobolka banaadir ee caawa 3 saac uu kor saaran yahay kontainer waa la yaabannahay waxaan cabasho ka nahay maamulka gobolka banaadir haddaanaha shacabka soomaaliyeed waxaan leenahay ummadda ha loo soo gargaaro khasaaraha wuxuu dhan yahay dadka meesha ku dhintay 6 ilaa 7 ay gaarayaan ilaa haddana
وحان أجي الدين إلى قرمة نولد دي دتكي كونتينر كدي لجيب شيء إن الشعب كيني دلدلان إن صفيته وذاك مستاتو إن لود دي الشعب كيني إسكاق على علاسكي إيه هدنا حبض لو قدون ردايو إيه صحافتي إيه قرمة لهت إيه قرسي لهت تدوينها سو بنام بيح الله عاولا دتكنا لود دي دو وحاواي هي مامولك قبل كبنادر عباشة بدنا كقبنا دولد فدرالك وحاوشينا ماشا مامول مجوغو مدحوينا حسنو مدحوينا حسنو ماشا ووجه داوحة كسعضو إن الشل مليان مالي كنا شيء تدو مليان تدقارا اللوة يا هالويش من قبتا ويش اللوة يا من قبتا إن التلمس أفر ساعدو ويش ما دول سارنا دا ايقو صو من داد ماذا من قبتا واح عشوري لاو نيو لكرتير مجران مانا مامور ثقوارك اللي بدل عشوك اللي بيزين وريان دماري عشورين مشكلتي عشورين عشورتي سي عشورين ما انت وحاك لانا هلوش وحانا سوقارتي انا مامور كقول كبناندري هلوش وقلي لاف دوبتي ما نقبت هلوش ترى امي انا نقول ما هلوش كنا لا هنا عشوري ما كرتين ما في بين عشور قلبت كوبي طبعا ساعة وحويا هل كان انا جو جوجا بان باور كرقمدي وحويا مارتي اركي marka waxa weeyaan masiibad weyn ka dhacday dad dhan oo caasi gaari caasi saaran baa waxa weeyaan sidoodi ayadoo qofna ka degan ayuu gaarigan dhaynaha ay weey sidiisi ugu habsaday hal qof shib uu fiir ma garad waxa weeyaan dadkii islaam dadkan halkan jooga waxaan hadda halkan dad jooga hal mar haday isugu tagaan baawurta dhan waaba jiidi karaan ba hal mar waaba toosi karaan ba waa la kici karaan qoryay afar askari la keensaday jidka dama iswaara laga qasay waa la kala buriyay waa la fiirsanaa markii sidii in dhagax laga shaqeysanay amalaysta fiitaba mar qaadayaan meesha nafa ku jirta dadka dhaawacmay iyo dadka dhintay gaariga saarnaa ilaa hadda tiradooda markaa ma la ogyahay tiradooda qiyaas ahaan dadku waxa weeyaan horta dad dhan oo saaran oo waxa weeyaan baabuur dhan oo caasiya macal darawal kirishboy cunug la sido mid calo lagu sido guud ahaan waxa weeyaan sidiisi hab gaari uu yiri kan kalena waxba saaraa ma garad gaari kali iska socdo ma jirto marka waxa weeyaan dadkaas waxa kale wax gaariin la ogeyna ka badan meesha 30 qof kama yara waxa ku waxay ismeer ugu yaraan 20 qof 25 qof waa ka badanta ma garad inta waxa weeyaan maartay maxaa la yiraahdaa wax ku noqotay xisaab malan gaari dhamo sidiisi buuxay iyo gaari kale buuxay waa iska kor dhaceen waa lagu dhamaaday ma garad intaasoo ummada oo wax weyn meeshan joogta mid walba hadduu farsaan ku yiraahdo gebi ahaanba labada baawurba waxa weeyaan sidii waxa weeyaan degadii baa saa loo tuuri lahaa inta laga buriyay oo dadkii dhamaan la kala eriyay oo la kala waxaystay oo ayugii xabada lagu kala eriyay baa sidii waxa weeyaan in meesha laga xamaalanayo camalaha safiitaba mar xagga kan iyo gurbi xagga geey war meesha ma biraha ku jira mase dadaha ku jira waxaan ka codsanayaa meeshan dowladu ma taalo saasa xabadaha hadda loo ridayaa wax ma yaalaan dadkan in la dhameeyo.